xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyadoo habeenkii xalay ahaa lagu kala kacay shir u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka haddaba xildhibaanadan oo kala ah Mubaarig Xeeldheere iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa waxa ay golaha wakiilada Soomaaliland ugu baaqeen in ay dhex ka ahaadaan arrinta khilaafka ka taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda sidoo kale waxay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada in ay isu soo dhaweeyaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka sidii xal looga gaari lahaa khilaafka haatan taagan sala socotaan shirkii xalay u dambeeyay yeesheen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradku wuu burburay waxaanu ku burburay kolay isu tanaasul dhexdooda ka iman waayey gaar ahaan cidda hoggaanka haysa waayo cid unbaa hoggaanka haysa mar kastaba loo baahan yahay inay tanaasulku ka yimaado oo ah madaxtooyada maanta shirkaas wuu burburay marka ha burburo laakiin mar kastaba rajo ayaynu qabnaa rajo ayaynu qabnaa meelo ka adag ayaynu ka soo qaadnay imikana inagoo rajo qabna dhammaanteen xil baana saaran annagu xildhibaano qaran baan nahay annagu xildhibaano xeer iyo sharci inaanu ka shaqayno oon xukuumadda ku ilaalino hay-adeeda kala duwan ayay ahayd laakiin maanta way soo dhaaftay taas waxay maraysaa meel adag oo u baahan gurmad in xildhibaanadu keliya maahay hadday noqoto golaha wakiilada iyo hadday noqoto guurtida laga rabo in ay ka kacaan bulshadii intii wax karadka ahayd inay waayeelkii ka kaco in ganacsatadu ay ka kacdo in culimaadiinku ay ka kacaan dalkana aanu markan aada u daraaseeyey cidda gabta waa culimaadiinka la mooday inay ku mashquulsan yihiin adduunyo madaxana hoos u dhigeen mas-uuliyad dheeraada iyaga saaran iska ilaaliyaan siyaasadda siyaasadda iyo diintu ma kala maarmaan taas waxa weeyaan dhaqanka reer galbeedku ay fuliyeen marka culimmadu waxaan oran lahaa xil gaaraadi saaran waayo cilmigeedii baa leedihiin marka inaad si gaar aada uga hawlgashaan arrinkan maalin ka adag bay haddii kale meel kale oo ka fog laga daydayi doonaa marka waxaan ku boorinayaa oon soo jeedinaynaa in laysu yimaado oo laga gaadho intaanay fogaanin adeeg badan baa xagga madaxtooyada ka jira xisbiyaduna se u muuqato waxaa la moodaa inay iyaguna sii fogaanayaan marka inaynu isu soo celinno oo aynu isu keenno oon cidi dabadda inooga imanin awalba wayn tashan jirnay ayaynu doonaynaa aanay labaduba adeega iyaguna istabciyaan oo aynu isu keenno aynu taa ka shaqayno waddanka 77 waa dhallinyaro cidday ka burburaysaana waa iyaga innaguna waayeel baynu ka nahay inaynu ka burburino waxaynu 30 sano soo dhisaynay maanta looma baahna samir iyo tanaasul baa loo baahan yahay marka waxaanu ku boorinaynaa oonu sharcigii aanu gacanta ku haynay aan dhulka u yaro dhigaynaa oonu cimaamadda u qaadanaynaa in laysu soo celiyo laysu tanaasulo oo loo gurmado maanta halkay wax marayaan oo cid waliba xilli soo saarta oo ay ka shaqayso ayaan soo jeedinaynaa gol ahaanna aanu si midnimo aan uga shaqayno oon uga qayb qaadano oon guddi u xil saarno oo ka shaqaysa marka saasaan ku talinaynaa maanta isugu nimi maadaama xaaladda dalku ay murugsan tahay buuq badan iyo khilaafna uu soo jiray ayaamaabay socotay iyo muddoba lagu soo maroosanaa weli waxna jijaan laga gaadhin waxaanu jecel lahay in xildhibaanada muxuu ahaayey aanay ku milmin arrintan oo wax kasta oo yimaada dhex ka ahaadaan maadaamaay qaranka u dhaarteen waxa weeye arrimahan imika hordoon way soo mari jireen maanta arrimo culus baana jooga waa unforeseen situations baa la yidhahdaa oo waxyaabahan horo arago badan hadday tahay doorashada madaxweynaha hadday tahay diiwaangelinta ururada hadday tahay khilaafka commissionka hadday tahay diiwaangelinta codbixiyaasha hadday tahay ururada oo doorashooyinkooda marka arrimahaas haday maadaama ay jiraan ay culays leeyihiin wax kasta oo yimaadana waa masiirka ummadda maadaama aynu u dhaaran inagu aynu nahay dadkii bulshadu aamintay inaynan si fudud waa arrimo masiiriyo maaha arrimo heer gobola arrimo muxuu ahay heer golaana maaho muxuu ahay si fudud iyaguna loo go'aan looga qaadan karo
inaan ka fiirsano ayan soo jeedinayna arintaas gudoonkana muxuu ahaayay waan ka wargelinay waan la qaateen muxuu ahaayay inay ka hawlgalaan oo ay ka odayaan waxa weeye marka aniga hadalka badinayn waxaan xilibanada soo jeedinaya arin gudoonka inaan isla garanay in maxay ahayd in muxuu ahaa hadii la ka dhigo tala qaran laga yeesho wax kasto yimaadaba oo laga odayeyo oo golaha madan golaha siyaasiga ah guddi laga magacaabo guddina golaha guurta laga magacaabo culimada awdiinta muxuu ahaa lagu daro aqoonyahanka madaxa banaan lagu daro ururada bulshada lagu daro xisbiyadii hore u jiray lagu daro ganacsatada lagu daro cid kasto wax garad lagu daro arintaa ka taliso adduunku yuuna maqlin waynu dhammaysan jiray iyadoo xabadiba taagan hawsha wax kastoo imaadana rag baa dhammeeya marka waxa weeye ilaahayna uu nagu gacangeliyahay wax weyn iyaynaan u arkin inaan saamayn bulshaduna khalkhalin bulshaduna waxayna leedahay dabadii naga soo leedahay sidaa yeel iyo sidaa yeel iyo sidaa yeel iyaynaan qaadanay innagaa layna dhaariyey maalintii aynu muxuu ahaayey layna doortay qaranka laynoo dhaariyey ayaynu bulshadii ka wareegnayay reerkii iyo arrimaha gobolkaaga waad ka hadli kartaa laakiin arrimaha masiiriya weeyaan iyaynaan ku degdegin sidaa awadeed waxa weeye xabaal baa la gelayaa qofna camalkiisa raacaya marka waxa weeyaan sidii aynu dhalisha si fudud u sheegi jirnay iyaynaan arrimaha masiiriga arrimahani waa arrimo muxuu ahaayey mustaqbalkii shanta sano ciddii madaxweyne noqon lahayd ciddii muxuu ahaayey ururada soo bixiya 10 sano jiri lah waxaasoo dhan mustaqbalkii dalka si fudud uma go'aamin karo dalku isagoo wada jira oo la wada jooga in muxuu ahaayey la go'aamiyo dad inaga aqoon badan baa jira in hal isugu yimaado marka waxa weeyaan ma iyaynaan inagu cid xukuminaynaan muxuu ahaayey indhaindha laga hayay intii aanu naqaanay way dhaaftay marka iyaynaan si fudud haddii ay arrimo adkaadaan in dee waan dhaarto waan jiirsinaya maaha laakiin waxa weeyaan in ka tala batsano laynala arko walila leeyahay muxuu ahaayey arrimaha waddanka sidaa awgeed waxaan leeyahay dee ninkii buu ku dhaartay o xildhibaan na waxa weeye saa doonta yeel ninkii kitaab ka ilaahay gacanta saarowa waxa weeye arrimaha iyaynaan ku degdegin arrimo arrimo gol oo kale maaha arrimo muxuu ahaay fudud maaha waxa weeye si fudud uma go'aamin karo marka aynu iska fiirsano aakhiro waa lana xisaabtamaya waxa weeyaan hadhowtay inaan ku calaacalin halakani suldaaniya madaxnimo ayay hoday maanta dee madax baynu nahay haddaynaan meel hoose isdhigin kuwii naga horreeyeyna muxuu ahaay taariikh bay ka taganay muxuu ahaay inaan hoos uga dhicin taariikh bay isquraysa marka waxa weye waxaan ku talinayaa in arrimaha dhow kala dhigo muxuu ahaa inaguna aynu sabtida haddii ka dhigo xildhibaanada sidii aanu shidduudan kuga hoosimin intani ka badan waxa weeye danta qaranka lagu kala tegi maayo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa waxa weeye sidaa awadeed aan isaga nimaadno arrintaanaan liidhgarayno dadkuna muxuu ahaayey shigudoonka ayaa nooga noqon doona dee liidho wax kasta oo yimaada lagu kala tegi maayo war maan dhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali buu yihi cali maxamed xuseen cali wacays telefisha kasaab hargeysaan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.